madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta xariga ka jiray waddo cusub oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Berbera kadib maalintii shalay booqasho uu ku tagay deegaankaasi. Wariyahan inooga soo warama magaalada Berbera Sadiiq Carab Suleymaan ayaa warkan halkaasi kasoo diray. madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ayaa maanta xadhiga ka jira wadooyin casri ah dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelisay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. ugu horeyna waxaa ka warbixiyay maayorka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. waxaan intay ciinka arrintoodii wargabad ee ay lahaayeen oo ay maanta aan doonin inaan xadhiga ka jarto 2 iyo 10 kilomitir. madaxweynaha Soomaaliland ayaa u mahadnaqay maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxqabadka muuqda ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo intii uu Berbera ku sugnaa waxaa kaloo xadhiga ka jiray haamo lagu kaydiyay gaas oo lagu karin doono cuntada, taasoo ay hirgelisay shirkadda Somgas. ugu horeyna waxaa ka warbixiyay maamulaha shirkadda Somgas iyo maamulaha guud ee shirkadda Tolosom iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay gaastan. madaxweyne, mashruucani waa mashruuc ay ku midoobeen dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan guda iyo dabadba. farxad bay noo tahay maanta madaxweyne oo bishu tahay 25 Maarj 2017 inaad xadhiga ka jarto kaydka ugu weyn ee gaaska wax lagu karsado largest terminal in horn of Africa kaasoo ay meel gelisay shirkadda Tolosom. khatabtir ay u noqon doontaa mashruucani, laakiin may dhicin oo waxay runtii noo keentay inaanu wax lagaa soo taagsaan ku keenno kharashkoodan uu ku baxo. runtii carqalad fara badan aanu kula kulanno qiimihiina qiimo macquula oo dadkii wax lagaga iibin karo oo bii'adeena lagu badbaadin karo aanu ahayn. taas ayaa kadib markaan daraasad samaynay ay noqotay inaanu aydno ama aanu samayno terminalkan iyo ra'yigiisa. dhinaca kale waxaa ka hadlay xubno ka tirsan wasiirada oo la socday waftiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. gebagabadii waxaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa tahay aniga iyo malaha weydiisa inaanu maanta kasoo qayb galno munaasabadda xariga lagaga jarayo terminalka lagu qaydinayo gaaska dabiiciga ah ee laga hirgeliyay magaalada Berbera. ogolay waxaan mahad ballaaran iska leh adeegana weyn ee igu fududeeyay wax kasta. labadaas, waxaan jecelahay inaan si gaar ah u bogaadiyo shirkadda Somgas ee ku dhiirratay inay dhiso terminalka casriga ah ee gaaska. waxaan ogolaa in mashruucan wuxuu ka tari doono mustaqbalka badbaadinta deegaankeena xaalufay. waa hubaal in xarunta ganacsi la geliyay aqoon iyo abdur badan, taasoo sabab u noqotay in shirkadda Somgas ay sabar u yeelato inay sugto daafurkiisa iyo dambarkiisa muddo ku sugan 9 sano. waxaan aaminsanahay in mulkiilayaasha mashruucani ay heli karayeen inay hantidooda ku maalgashadaan mashaariic kale oo ay faa'iido degdega ka helaan. maamulka shirkadda Somgas ayaa shahaado sharafya ku maamustay xubnihii sida wanaagsan ula soo shaqeeyey. Sadiiq Carab Suleymaan, Telefishinka Caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.